maanta waa maalintii koobaad ee ciidanka qaranku yeeshay xeer waxaan inoo oran karnaa maanta waa dib u dhalashadii ciidanka qaranka xeerkan wuxuu sheegayaa xuquuqda uu leeyahay askariga ciidanka qaranku iyo waajibaadka laga doonayo maanta laga bilaabana askari walba oo ciidanka qaranka ka tirsan wuxuu garanayaa xuquuqda uu leeyahay haduu dhintay iyo haduu nool yahay xiliyada maanta golaha wakiilada Soomaaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka ciidanka qaranka oo muddooyinka u dambeeyayba golahaasi horyaalay ayaan sixinta golaha ka dib ee xeerkaasi waxa warbaahinta la hadlay xiliban Axmed Nuur Kruuce oo sidoo kale ah gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee xeerkan soo diyaarisay xilibanka ayaa faahfaahin ka bixiyay xeerkan iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay ciidanka qaranka Soomaaliland walaa wakiiladu wuxuu saaq labiyada waan saxiyay xeerka ciidanka qaranka xeerkaas waa xeer muhiim ah oo ah xeerka aasaaska iyo hawlgudashada iyo waajibaadka iyo qaabdhismeedka ciidanka qaranka iyo xuquuqdiisa sheegaya ciidanka qaranku waa wadanka waa laf dhabar shaqooyin halbowle waana u haya muddadii uu soo shaqeynayay faraha badnaydna wax xeer aan lahayn maanta waa maalintii koobaad ee ciidanka qaranku yeeshay xeer waxaan inoo oran karnaa maanta waa dib u dhalashadii ciidanka qaranka marka golaha wakiilada iyo shir guddoonkooda iyo xubnaha oo dhan aniga gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha xeerkan ka soo shaqeysa waxaan golaha si weyn ugu mahadnaqaynaa inay xeerka ansixiyeen waana xeer loo baahnaa waana xeer in la sameeyo dastuurku jideynayay oo dastuurku inagu amray in ciidanka qaranku uu yeesho xeer u gaara sida hay'adaha kale dawliga ah oo hay'ad waliba leedahay xeer u gaara ciidanka booliska tusaale ahaan xeer buu leeyahay hase yeeshee ilaahay wuxuu qadaray in maanta ciidanka qaranku uu yeeshay xeer u gaar ah waana arrin wanaagsan guud ahaan ciidanka qarankana waxaan u dirayaa hambalyo qaybahooda kala duwan hadday tahay taliyihiisa ilaa askariga ugu hooseeya waxaan leeyahay ilaahay ha noo barakeeyo xeerka waxa faa'iido ugu jirta adigu markii aad shaqada TV-ga qoranaysay waxaa lagu dhiibay job description dabeetana kaasaadadna ku xisaabtamaysa laguguna xisaabtamaya xeerkan wuxuu sheegayaa xuquuqda uu leeyahay askariga ciidanka qaranku iyo waajibaadka laga doonayo maanta laga bilaabana askari walba oo ciidanka qaranka ka tirsan wuxuu garanayaa xuquuqda uu leeyahay haduu dhintay iyo haduu nool yahay mushaaraadka kordhintooda iyo qiimeyntooda waxaa la xukuumadda wuxuun baan ku waajibinayaa xukuumadda inay mushaar ku filan iyadoo xaaladda waddanka iyo nolosha askartaygaysa ay xukuumaddu qorto xeerka hore waxaad ugu xusteen xildhibaan mushaharka saraakiisha iyo inta darajada leh dablayaasha markan ma ku soo xusteen waxaanu ku gaabsannay iyadoo madaxweynuhu qiimeynayo xaalada waddanka iyo hadba nolosha ciidamada in madaxweynuhu jaangooyo ibraan jogar cba tv hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121